بسم الله الرحمن الرحيم هلكن ونحر كداو ده صاحب الدول وينرال وكان نقضوا وحيابات دابا دونتان برنامج وريد كان أنا ذي كوكوسو قد بندونا وحكامي دنو بندونا مقدشو أو بندو لغوسو الرغي أنا ذي سو قد بندونا الدول وينرال وكان نقضوا تاليسكا بوليسكا سوماليات ومقالاد عاسمت دا كوسو الرغي باندو لغوسو غيو أمنيكا دورشادة مدحوينها التمنات الجمهورية دا فدرال كاي سوماليا بوليسكو محيي راهدين إلا انتي أيو سعون دونا بندو غاسي وربحين أيان كوب الدامين دونا برنامج وريد كان أيان وكودا ودونتان هدو اللويني رالي أو كان نقضو سوماليا مشترحين بدان أيا إمن كحيلك مدحوينها ديديا باهي انتي لايك أيا سوماليا دو قبان ديقو هشيسين إلا دحبيقو عرديسو قدبين دونا حوغو دعدوين أريماكو قدامان haddu alwina uu qadaro waxyaabaha sidoo kale daba doontaan waxa kamid noqon doona musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar cusub la soo duldhigay amarkaasi oo ah mid waqti kooban warbixinayaan idin kugu soo gudbin doona amarkaasi iyo cid uu ka soo baxay iyo sidoo kale saameyntiisa shaqadan madoobana balanqaad ayuu markaasi sameeyay wax ka qabasho ka qabanaya cabasho la hor dhigay qodobadaasi ayaa falanqayn ku sameyn doona waqtiga dhow soo dhawaada daawadayaal hadii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halka hadii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar sidoo kale like gareey share gareey arahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo aan ku xasuusiyo marka koowaad waxaan ka codsanaynaa inaad like gareeso warbixintan sidoo kale aad share gareeso muqdisho bandow ayaa lagu soo rogay sida ay sheegeen taliska booliska Soomaaliyeed taa uu la xiriirta doorashada madaxweynaha Soomaaliya bandowgan ayaa bilaaban doona caawa saddexda saac iyadoo uu markaasi socon doono ilaa iyo isniinta subaxdeeda lixda aroornimo booliiska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in bandow lagu soo rogay Muqdisho kaasoo bilaaban doona caawa saddexda saac maadaama biri ay dhacayso doorashada madaxweynaha oo lagu qabanayo Afasiyoni xaruntii ciidanka cirka garoonka diyaaradaha nagu dhigan afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfatax Aadan Xasan ayaa ku dhawaaqay bandowga isagoo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho saakayto waxaana uu ku wargeliyay shacabka in dhaqdhaqaaqa iyo susocod ka joogsan doono caawa isla markaana uu hakad ku jiri doono ilaa iyo subaxa isniinta aroorta hore sababta bandowga ayaa ah in laga hortagayo qaraxyo ka dhaca caasimadda inta doorashada socoto iyadoo kooxda Al-Shabaab ay isku dayayso inay carqaladeyso codbixinta ka dhacaysa Afasiyoni maalinta berita taasi oo dalka uu lagu dooranayo madaxweyne cusub iyadoo la xasuusto in dhowaan khudbad jeedintii maalintii koowaad sidoo kale goobta musharaxiinta Imran loona maro markaasi dhabaha aada goobta doorashada amaba markaasi madaxweynaha lagu dooran doono uu ka dhacay qarax qof nafti haliga ah uu markaasi beegsaday gaari uu saarnaa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka wadooyinka ayaa caawa lagu daadin doonaa ciidamo kala duwan waxaana xusid mudan in meelaha qaar Muqdisho biri aan markaasi ka jiri doonin socodka lugta ah xitaa dadka ayaa laga celin doonaa in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan maalintii koowaad ee dhageysiga khudbadaha musharaxiinta ayaa qof isku qurxiyay afafka hore ee Hotel Afrik waxaana uu beegsaday bar control ee nizaa leedahay Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowr jeer hubiyaal ku garaacay Afasiyoni intii lagu guda jiray doorashada guddoonka baarlamaanka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub oo hadda isku diyaarinayo inay doortaan hoggaamiye bedela farmaajo oo xukunka haystay 5 sano iyo 3 bilood macquul lay tahay in la saddexantiisa uu soo laabto haddii waqtigu uu saacido taliska booliisku haddaba maxay yiraahdeen amaba uu ka yiri arintan kadib markii sidoo kale afhayeenka booliiska uu shaacinayay arintaasi waxa aan leenahay bulshada Soomaaliyeed in wax waliba amniga liduug ku ah uu dhibaato ku yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu diyaar u yahay inuu caawiyo shacabka xoogsatada dadka garabraratada ah waxa aan ka raali gelinaynaa bandowga inta doorashada socota muddada 10 saac ee dhiman waxa aan shacabka ku wargelinaynaa inay adeegtaan ayuu yiri afhayeenka booliiska Gaashaan Cabdilfatax Aadan afhayeenka booliiska ayaa sheegay in la diyaariyay ciidamada qaabilsan dabdamiska iyo gurmadka degdega ah si ay uga jawaabaan baahida loo qabo adeegyadooda haddii qadari ay timaado booliiska Soomaaliyeed waxa uu heegan geliyay ciidamada dabdamiska iyo kuwa gargaarka degdega ah si loogu adeego shacabka u baahan gaar ahaan hooyooyinka umulaya iyo kuwa xanuunsan si loo gaarsiiyo cisbitaalada ayuu yiri
afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo isagu markaasi sheegay in diyaar garow wacan ay booliisku u galeen doorashadan 15-ka bishan oo Britta ku beegan dhici doonta. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, saaxiib ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Musharaxiinta daydayaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo gudbiyay amar cusub lana dul dhigay. Guddida doorashada madaxweynaha ayaa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ugu baaqay inay soo gudbiyaan shakhsiyaadka codadka u tiranaya, kuwaasoo ilaa iminka aanan gudbin. War ka soo baxay guddida ayaa lagu sheegay in musharaxiinta ay ilaa iyo duhurnimadan markaasi axaddan waa sabtidan ciddii la gaadho looga baahan yahay waa duhurnimadan markaasi ay soo gudbiyaan waqtiga kama dambeysta ah looga baahan yahay inay soo gudbiyaan codadka codbixinta shakhsiyaadka u tiranaya. Haddii waqtigaasi kadib ay markaasi dhaafsiyaan waa lixda saaci bar ama 12:30 xilliga duhurtii ah, wixii ka dambeeya aan markaasi la qaban doonin oo ay dhaafi karto ama wasaagi karta doorashada. Aqalka sare ayaa ka soo baxday ogeysiiskan muhiimka ah. Dhammaan musharaxiinta madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa laga codsanayaa inay ka soo jawaabaan codsiga guddida doorashada madaxweynaha oo ah in musharax kasta guddida u soo gudbiyo xubinta u tirinta codadka. Musharaxii ku soo gudbin waaya waqtiga loo qabtay uma suurageli doonto inuu hoolka doorashada soo galo qofka la socda. Fiiro gaar ah waqtiga kama dambeysta ah ee soo gudbinta magacyada waa 12:30 duhurnimo ee maanta. Wixii faahfaahin ayuu yidhi markaasi waxay noqon doontaa kuwa guddidaasi ay bixiyaan. Soomaaliya dib u heshiisiin noocee ayay u baahan tahay? Sidaasi waxaa jawaab kaga bixiyay Shariif Sheekh Axmed oo xalay toosna dhankiisii qabsaday xaflad loo sare kacay kadib markii Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Gare ee magaalada Fantasy waaweyn ku soo bandhigeen. Shariif ayaa xalayta raacay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha toddobaad ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaalidu ay baahi u qabto dib u heshiisiinta si xal loogu helo dhibaatooyinka ka dhashay isfaham darrada siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Waxa uu sheegay in hawshan uu kala kaashanayo dadka ehelka u ah sida xal loogu heli karo caqabadaha dhibaatada ku ah hormuudka waa horumarka dowladnimada Soomaaliya, sidau hadalku u dhigay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Mudane Shariif Sheekh Axmed waxa uu muhiimadda wada hadalka ku tilmaamay in uu yahay xalka keliya ee lagu soo afjari karo waxyaabaha la kala tirsanayo si meesha looga saaro dhibaatooyinka dalka ka dhacay dhowaan ama muddooyinkii dambe. Waxaan diyaar u ahay in dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed aan talada kala qaybgaliyo. Waxa ugu horeeya ee aan sameyn doono waa dib u heshiisiin oo meelo kala duwan taaban doonta. Dadka Soomaaliya qabaa'il ayay isku direen, siyaasadda ayaa abuurtay dagaaladaasi. Marka siyaasaddu waa inay abuurto in laga gudbo dhibaatadaasi, dowladnimada Soomaaliya waxaa aasaas u noqon kara heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed oo laga miro dhaliyo oo duuni markaasi dushiisa lagu dhiso hay'adihii qaranka ee u adeegi lahaa bulshada, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan u tartamida doorashada madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu wado inay dhacdo 15 May 2022 Muqdisho waa Britta. Waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo doorashadaasi xilka madaxweynaha ee Soomaaliya lagu daydayo. Aadan Madoobe ballanqaad ayuu sameeyey wax uu ka qaban doono cabasho la hor dhigay ama loo gudbiyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta, madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururada saxaafadda ee dalka. Guddoomiyuhu wuxuu warbaahinta kala hadlay ahmiyadda ay leedahay in tabinta doorashada dhici doonto maalinta Axad ah ee nagu soo aadan ka yeelato ama laga yeesho aragti midaysan oo dan u ah qaranka. Guddoomiyahan Madoobe ayaa sheegay in warbaahinta ay saaran tahay mas-uuliyad culus marxaladdan doorashada ah iyo tabinta markaasi natiijada, wuxuuna ku booriyay inay mas-uuliyaddaasi kasoo dhalaalaan. Madaxda warbaahinta ayaa iyaguna dhankooda waxay guddoomiyaha u bandhigeen dhibaatooyin ay ka tirsanayeen guddida maamulka doorashada oo warbaahintu u diiday inay gudaha u galaan una tabiyaan doorashada. Guddoomiyuhu ayaa sheegay ama buu sheegay madaxda warbaahinta in tabashadooda wax laga qaban doono. Guddoomiyaha ayaa uga mahadceliyay warbaahinta dadaalkooda horumarineed ee ay dalka ka wadaan, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay xubnaha markaasi madaxda warbaahinta, kuwaasi oo iyagu arrimahaasi la faqay ama markaasi la lafaguray. Halkan waa nuxurka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro ka mid noqo.
waxaan naga xasuusin inaad laygareyso warbixintan daawaday.